kusoo dhawaada warka subaxnimo ee CNN Media fadlan hadana ugu cusubta subscribe sarku meel ka furo daawo warkii ugu dambeeyay waa subaxnimo ahad ah oo dhab xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah musharaxiinta mucaaradka uu hanjabay madaxweyne farmaajo isla markaasina ka dalbaday inuu shacabka Soomaalida u caburinayo raaligelin siiyo iyo maan la weeydo ciidamada dhar cadka ahay ee rasaasta ku furay shacab banaan baxayay golaha midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa war saxaafadeed ka soo saaray kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxayna si adag u cambaarayeen tallaabadii darrad lagu rasaasiyay dad shacab ahay oo dhigayay banaan baxyo ka dhan ah madaxweyne farmaajo golaha midowga musharaxiinta mucaaradka wuxuu si kulul u cambaarayay falkii foosha xuma ee darrad ciidamada ka tirsan booliiska iyo nabad sugidda ay ku xabadeeyeen dhalinyaro si nabad ahay u dhigayay mudaharaadyo ra'yigoodana ku cabirayay ayaa lagu yiri qoraalka soo baxay golaha midowga musharaxiinta mucaaradka war saxaafadeedka ayaa intaasi ku sii daray waxay shacabka Soomaaliyeed daawadeen dhalinyaro si nabad ahay u mudaharaadayay iyo askari dhar cad ahi oo xabada ku ridayay gabdho ka mid ahaa dibadbaxayaashii iyagoo kadib hablihii si qasab ahay xabsiga loo taxaabay isla markaasina xabsiga la dhigay qoraalkani waxaa lagu sheegay in askarta dowladdu ay u muuqdaan kuwa fulinaya hadalladii ka soo yeeray madaxweyne farmaajo iyo madaxda kale sida guddoomiyaha gobolka Banaadir oo uu hanjabay musharaxiinta iyo cid kasta oo ku dhaqaaqda tallaabo aysan raalli ka ahayn madaxda dowladda federaalka Soomaaliya isla markaasina qof kasta ahi oo bannaan baxa in tallaabo sharci laga qaadi doono midowga musharaxiinta mucaaradka waxay yiraahdeen waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay cudurdaar ka bixiyaan weerarkii lagu qaaday gabdhihii bannaan baxayay si degdeg ahna sharciga loo horkeeno kuwii falkaasi geystay shacabkana u caddeeyaan mowqifkooda ku aadan xorriyadda hadalka kulamada dadweynaha iyo isu soo baxa shacabka ayaa lagu yiri qoraalkani isla markaasina ay ka dalbadeen madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble in ay bannaan ka keenaan raaligelin ay siinayaan shacabka Soomaaliyeed ugu dambeyntii golaha midowga musharaxiinta ayaa ururada bulshada rayidka ahi guddiyada xuquuqul insaanka labada aqal ee baarlamaanka federaalka odayaasha dhaqanka culimaa u diinka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ugu baaqay inay falkaasi ka dhiidhiyaan kana soo saaraan war cad oo lagu cambaaraynayo dowladda uu hogaamiyo madaxweyne farmaajo si kastaba ha ahaatee musharaxiinta oo intooda isku raacay in filla Soomaaliya waxyaabaha ay ku kacayso oo ah shacabka Soomaaliyeed inay caburinaysa rasaasaynaysa ay tahay mid ka baxsan sharciga Soomaaliya u yaala dhinaca kale Muqdisho oo horumarka ay gaartay lasoo bandhigay iyo Cumar Finish oo halkaasi ka qayb galay wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdiqaadir Shariif Shiiquna Maya ayaa ka qayb galay bandhig gobolka Banaadir iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed ay si wadajir ahi ugu soo bandhigeen halka uu marayo barnaamijka dib u dhiska wadooyinka ee Muqdisho oo ganacsatadu si weyn uga qayb qaadatay isla markaasina lagu dhisayo wadooyin dhan 54 kilomitir oo magaalada gudaheeda ahi wasiirka ayaa ku ammaanay doorka ganacsatada Soomaaliyeed ee dib u dhiska dalka sidoo kalena waxa uu bogaadiyay kaalinta rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdiqaadir Shariif Shiiquna Maya ayaa sheegay in tallaabadani ay muhiim u tahay dhaqdhaqaaqa ganacsiga isla markaasina uu ganacsatada ku boorinayo inay si wadajir ahi uga qayb qaataan dhismaha wadooyinka dalka Soomaaliya dhinaca kale guddoomiyaha golaha shacabka oo kulamo ka bilaabay magaalada Garoway kadib markii shalay uu gaaray guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan oo ku sugan magaalada Garoway ee xarunta gobolka Nugaal ayaa halkaasi ka bilaabay kulamo kala duwan guddoomiyaha golaha shacabka federaalka Soomaaliya waxa uu xalay la kulmay madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyaga oo ka wada hadlay arrimo dhowr ahay wafdiga guddoomiyaha golaha shacabka ayaa waxa ay Garoway u tageen ka qaybgalka shirweynaha dood ahi oo sidoo kale ay ka qaybgali doonaan guddoomiyaha aqalka sare iyo xubno ka tirsan midowga musharaxiinta oo qaarkoodba intaasi tagay si kastaba ha ahaatee halkaasi ayaa waxaa la filayaa inay gaaraan siyaasiyiin caan ahi xog xasaasiya Fahad Yaasin iyo farmaajo uu ku fashilmay in ay weeraraan ciidan ku sugan waqooyiga Muqdisho isla markaasina ka godoodsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya raggaasina oo ku dhow 2,000 oo askari waxaana laga yaabaa inay soo weeraraan degada Muqdisho iyo garoonka Aadancadde inay si toos u qabsadaan ciidamadani ayaa waxa ay gacansaar leeyihiin mucaaradka musharaxiinta waxaan helnay waraaqad caddaynaysa oo ah waxaa xalay la qorsheeyey in la weeraro saldhigyo ciidamo ay ku leeyihiin duleedka waqooyi ee magaalada Muqdisho halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo aan ka amar qaadan dowladda federaalka Soomaaliya saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska harmacad oo xogtoodaan helnay ayaa sheegay in amarkani uu ka yimid madaxda sare ee dowladda gaar ahaan agaasimmanisa Fahad Yaasin iyo madaxweyne farmaajo xubnaha la amray in la weeraro ayaa kala
كورنيل سني عبد الله كورنيل محمود محمد مجدي لي عثمان حادولي أبو كربونو إيا جوري كواس أو ديغان سنة يحافظة دا عدوليت كدق مدكاران إلا قيبة بدن أو كميد أهي قبل كشبيلة دا دحي دمان سراكيشاني أياك السوجي دا بلوين تأبقال وحينا هايستان بقلال عيدان قواري دقال إيا خب فرب بدن وحينا كسوهر جيدان دولة فدرالك صوماليا ما دا مقاركو دهبين نحداسي قريهو دا لوري دولة صوماليا أيا رقان وأركتو قيب وين أو كميد أهي حوق أي كتشان أيان معارك مشرحين تا iyo in ay gabaad u yihiin shakhsiyaadka ay dawladda rabto in ay soo qabato kuwaas oo ka soo jeeda beesha Afgal hadii weerar lagu qaado saraakiishan waxaa laga cabsi qabaa in dagaalka uu ka bato inta la filayo isla markaasina uu wajiyo kala yeesho saaki ayaa dawladka kaaran waxa u baxay 12 Cabdi Bile kuwaas oo aan ilaa iyo hadda soo noqon waxayna dadka degan deegaankaasi ay sheegeen in ay joogan xaafado ku dhow isbitaalka keetsanayay Muqdisho ciidanka ay wataan saraakiisha ka gudoodsan filla Soomaaliya oo aad u badan darteed ayaa la rumaysan yahay inay adkaan doonto in dawladda wax la taaban karo halkaasi kala soo laabato waxa kale oo jira cabsi weyn oo la qabo in ay ciidankaasi weeraraan degada Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Aadan Cadi ciidankaani gudoodka ahi ayaa lagu qiyaasay tiradooda intuu dhexeeyo 1500 ilaa 2000 oo ciidan oo haysta hub aad u waaweyn isla markaasina aad u hubaysan oo wax walba ay dhici karto inay gabi ahaanba filla Soomaaliya cagta ay mariyaan si kastaba ha ahaatee saraakiishaasi ayaa iminka waxay gacan saar xooggan la leeyihiin midowga musharaxiinta mucaaradka dhinaca kale wasiir Bayle oo beeniyey arrin uu qeyro ka faafiyey dowladda federaalka Soomaaliya wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Ducaale Bayle oo u warramayay warbaahinta dowladda ayaa beeniyey hadalka soo yeeray qeyro kana warbixiyey sida ay dhaqaale ahaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu diyaar garowday qabashada doorashooyinka soo socota ee dalka Bayle ayaa shaaciyey in lacagta ku bixaysa doorashada lagu qiyaasay ilaa 40 milyan oo dollar isla markaasina ay iska kaashanayaan dowladda dhexe iyo beesha caalamka wasiirka ayaa xusay in 10% oo u dhiganta 4 milyan oo dollar ay bixinayso dowladda Soomaaliya taas oo lagu cadeeyay miisaaniyadda 2022-ka lacagtaasi ayaa loo qoondeeyay in lagu fuliyo howlaha baaxadda leh ee doorashada sida safarada guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed goobaha ay degan yihiin xafiisyada shaqada tababarada ergada iyo gunnooyinka howlwadeennada ayuu yiri wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in lacagahaasi aan loo adeegsan doonin si qaldan isla markaasina keliya lagu bixin doono qabashada doorashada ma jiri doonta lacag aan intaasi ahayn in loo isticmaalo doorashada mana dhici karto wasiirku xataa qasnada dowladda lacag kama saari karo hanaanka maaliyadda baadiiday ayuu sii raaciyey wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ugu dambeyntii wuxuu ka jawaabay eedeynta ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ee ahayd in dowladda Soomaaliya laga jaray dhaqaalaha qaar ee ay ka heli jirtay saaxiibada caalamka wuxuu Bayle arrintaasi ku tilmaamay waxba kama jiraan isagoo sidoo kale tilmaamay in aanu jirin dowlad ama hay'ad caalami ahi oo Soomaaliya ka joojisay lacag ay siin jirtay sababo la xiriirta doorashooyinka ka dhacaysa gudaha dalka Soomaaliya